gudoomiyaha xisbiga u cudun jeneer Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakoolo ku xidhan magaalada Hargeysa uu galay dambi weyn oo qaran, balse waxa uu dhaliilay hannaanka loo maray oo uu sheegay inuu qayru dastuur ahaa. Dhakoolo dambi weyn buu galay, dambi weyn buu galay. Dambiga isaga laga galay ee dastuuriyan laga galay qodobka 49-79 dastuurkiina looma marin, laakiin waxa ka weyn ku isagu uga galay ummadda. Guriga ka soo horjeeda waxa ku jira caruurtii ninkii oran jiray dhuubane, dhuubadiin baa mashari uha gaana inta soo qabtay, gaaniya inta soo qabtay buu yidhi SNMT lacagsiya fagaari ku caruurtiisa iyagu ka soo horjeen gurigiisa. Haddaan la qaban dadkaaba dil laha, waa la maamuusay, waxaa laga dhigay NBA aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay 3 kaasijeeshin buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qodhamaheen. Intaasoo jeer ba la soo ashkatiyey, anigu ma international ma la soo ashkatiyey oo riyaal aan u sheegay, oo riyaal iwaan ogahay, laakiin dana kaan ku leen laascaanadu sheegay ma tegi karo. Walaalkii baa lagu dilay, naana isagu leeyahay waxa weeye. Markaa Dhakoolo dembigiisa lagu dhaafi maayo, laakiin waxaan leenahay nidaamkaa loo maro. Gudoomiyaha xisbiga u cudun jeneer Faisal Cali Waraabe waxa kale uu sheegay si weyn loo saluugsan yahay hannaanka uu madaxweyne Biixi waddanka ku hoggaaminayo. Walaahi waxaan ogahay inay diidmo badan ka muuqata maamulka Muuse Biixi. Horta waxa la yidhaah xusbi wax xukmaa ma jiro. Nidaamkeena madaxweynaha weye wuxuu ku soo baxaa tigidka xusibuu ku soo baxaa, magaca cudbuu ku soo baxaya, ka kulmiyuu ka republic. Laakiin awoodda waxa leh madaxweynaha weye. Saluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qaran dumisnimada hala kala saaro. Adoo ujeeda Muuse qaranka ina dumisin maaha. Muusena waxaan leenahay haddaan Soomaalida waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oo ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Boorame, maalintii reer Boorame ilaahin qaadan mayna qaybtaa 6 dhexabood dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niid wanaagga wax lagu dhisa. May soo marin Soomaaliland aniga tayadu ha socoto. May soo marin, haddana soconimayso. Muuse ku soconimayso, anaa idhi ha socoto, dahar baa yidhi ma soconayso. Gudoomiyaha xisbiga ucud injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhaliilay dowladaha hoose isagoo ku baaqay in la kala diro madaxweyne Muuse uu manaanu kordhin sidii siinaayo oo waxa muu macmalin manu kala eriyin ma ogolaanino. Waxaan u arkaa sharci darro inay fahiyaan iyaguna haddii damiyan yahay iska tagay. Ugu dambeyn, injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu shacabka Soomaaliland ugu hambaliyay xuska 18-ka May isagoo ka sheekeeyey qiimaha ay maalintaasi ugu fadhido shacabka Soomaaliland. Waxaan hambalyeynaynaa shacabka reer Soomaaliland meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee difaaca dalka iyo ciidamada nabadgelyada in ku seexano, ayaan iyagana aan hambalyo gaar u diraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin nin lagu seexdo ha seexan. 18-ka May waxa weeye maalintii aynu soo ceshanay qaranimadeen. 26-kii June hadda dad badan idhaan hala ciseeyo way saqiirtay. Waxaynu qaadanay calan, laakiin waxaanu galnay inagoo markaa ahayn ka qaadanay protectorate alayna guumaysan, ayaynu guumaysan madow kale oo xasuuq iyo baraka inagu dhaliyay xabaalihiisa ilaa hadda dembiyadiisa xitaa Mareykanka lagu qaaday. Sharafta la soo celiyay 18-kii waa sharaf aan wada leenahay. Xeer quri male. Xasan Galayd, wararka Wankeebil, Hargeysa.